daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka staroodin ka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada wararka ee ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: 15 ruux ayaa ku naf waayay roobab dabeeliyo duufaano wata oo ka daayay gobollada Salal iyo Awdal, iyadoo roobabkaasi waxyeeleeyeen dalagyada beera ku yaalla deegaanadaasi iyo dunyo kale. Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala. Kulankani oo diiradda lagu saaray sidii loo caawin lahaa dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay roobabka duufaanada wata ee ka daayay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Colaad muddo dheer soo taagneed u dhaxaysay laba beelood oo wada degaa balliga diiriye guuleed ayaa la soo gebagabeeyey. Culimada diinka Sunna wal Jamiicana waxay fariin cabasho u direen xukuumadda Soomaaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo gobolkaasi, isagoo fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolkaasi sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida gobolka Togdheer. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray ciidanka qaranka Soomaaliland. Wararka caalamkana daawayaal, waxaa ugu waaweyn: wasaaradda caafimaadka ee dalka Kongo ayaa ka hadashay kiisas caafimaad oo la xidhiidha cudurka Ebola oo lagu arkay deegaano ka tirsan dalkaasi Kongo. Kooxda Daacish oo ka dagaalamaysay deegaan u dhow caasimadda Dimashiqa dalkaasi Siriya ayaa ogolaatay in laga daadgureeyo deegaanadaasi kadib markay xabad joojiyada gaadheen xukuumadda ka talisa dalka Siriya oo weerar ba'an ku haysay deegaankaasi. Odayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararka nafsan, balse intaynan u gelin aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.